agaasimaha guud ee wasaaradda khayraadka biyaha Soomaaliland ayaa kormeer ku tagay xarunta wasaaradda biyaha ee gobolka Togdheer, wakaaladda biyaha Burco, iyo sidoo kale qaar ka mid ah mashaariicda ay wasaaradda biyaha iyo wakaaladdu ka wadaan magaalada. Waxaana xarumahaasi ogaasimuhu kormeer ayo warbixino ku aadan howlaha shaqo ee qaranka u hayaan uu ka dhageysanayay shaqaalahaasi. Agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Soomaaliland waxa uu sidoo kale booqday dhaamka ay wasaaradda biyuhu ay ka hirgelisay deegaanka Yurube ee gobolka Togdheer. Injineerada gacanta ku haya dhaamkaas ayaa agaasimaha faahfaahin ka siiyay sida uu u socdo dhaamkaasi. Kormeerkaasi kadib ayaa agaasimaha guud ee wasaaradda khayraadka biyaha Soomaaliland waxa warfidyanada kula hadlay xarunta wasaaradda biyaha ee gobolka Togdheer, isagoona faahfaahin ka bixiyay ujeedka socdaalka safarkiisan iyo sidoo kale waxa uu daaran yahay. Waxaan maanta gobolka Togdheer u nimid socdaal isugu jira afar qaybood oo waaweyn, aniga iyo wafdi ballaadhan oo ka socda wasaaradda horumarinta biyaha. Ujeeddooyinka aan u nimid halkan waxaa ka mid ah kow, madaxda gobolka Togdheer iyo maareeyaha iyo iskuduwaha gobolka iyo shaqaalaha guud ee ku sugan halkan inaanu isbarano waa kow, sidoo kale inaanu shir la galo ama aanu isbarasho la yeelano hay-adaha caalamiga ee ku sugan gobolka Togdheer guud ahaan ka howlgala. Talabada waxaa inaanu wax u kala qaadano madaxda iyo madaxda wasaaradda iyo madaxda gobolka iyo hay-adaha ku sugan gobolka inaan war kala helo. Taas saddexaad waxay ahayd inaanu jihadii aan u wada shaqayn lahayn hawshan oo taalla u dhaqaajin lahayn ee guul aan uga kala yeedan inaanu ka tashanno. Haddayn ayaa hawlii aan u nimi gobolka Togdheer inay dhammaantood guul ku soo dhammaadeen. Waxaanu kulan weyn la qaadanay hay-adaha ku sugan gobolka Togdheer gaar ahaan magaalada Burco, isafkarad badan iyo isbarasho badan iyo wixii aanu ku ballanay ee shaqada qaranka ahayd waanu isku dardaarnay waanu dhammaysanay. Sidoo kale waxaan soo marnay guddoomiyaha gobolka Mudane Xamse oo si fiican noo qaabilay howlaha qaranka u haya inaan ku ammaanayno wasaarad ahaanna wixii gobolka Togdheer naga xidhan waxaanu isku afkarnay inaan isagala si weyn u wada shaqayno. Waran u mahadnaqaynaa sidii wanaagsanayd iyo wada shaqaynta wanaagsan wasaaradda la leeyahay waa mid aan uga mahadnaqayno. Waxaan aad u ammaanayaa walaalaha dhalinyarada aqoonyahanka gacanta ku haya wakaaladda biyaha magaalada Burco oo runtii muujiyay dadaal weyn. Runtiina aanu aragnay xafiis kasta oo ka mid a wakaaladda biyaha ee Burco inay hayso adeeg wanaagsan, horumar wanaagsan oo la taaban karo, oo geedi socodka dowladnimada Soomaaliland iyo koritaankeeda markhaati ka noqonayana maanta dhaayagaanu ku soo aragnay. Waxaanu ka codsanaynaa reer Togdheer gaar ahaan reer Burco inay qayb ka qaataan oo ixtiraam weyn siiyaan shaqaalaha wakaaladda biyaha ee hadh iyo habeen heeganka uga. Waad ogaataan biyuhu waa lafdhabarta aadamaha, waa lafdhabarta nolosha, waa waxaan laga maarmaynin. Hadduu qadarku keena intii maanta mas-uuliyadeeda naloo dhiibay annagoo howlgalka iyo fulinta iyo hirgelinta wada inoogu yahay wasiirka wasaaraddu, waxaanu ballan qaadaynaa inaan hawsha ka soo dhalaalo. Waxaanu ballan qaadaynaa inay Burco biyo wanaagsan hesho. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu la shaqayno dadka xirfadda leh ee ku sugan wakaaladda biyaha. Waxaanu ballan qaadaynaa inaan dalka oo dhan biyihiisa ku dadaalo haddii la haydmo. Cabdillaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishinka Caalamiga ee Aerial, Burco.